tani waa fariin ku saabsan waxbarashada gabdhaha. Soomaaliland waxay ku jirtaa wadamada ugu hooseeya ee aanay carruurtoodu goobaha waxbarashada tagin. Daraasad ayaa sheegaysa in 30% carruurta Soomaaliland aanay tagin goobaha waxbarashada, haddaba 30% aan waxbarashada tagin. 40% ka sii mida waa hablo, ma helaan fursad ay dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ku aadaan. Sida daraasadani ka muuqatana, waxaa aad u hooseeya fursadda ay gabdhuhu ku aadaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada. Sababtuna waa bulshada oo ilaa hadda aan si quman u fahmin faa'iidada ay leedahay waxbarashada gabdhuhu. Caqabadaha ku gadaaman waxbarashada gabdhaha Soomaaliland: shaqada guriga oo inta badan hablaha loo diro, halkaasi way ku waayaan fursad ay goobaha waxbarashada ku aadaan. Waalidka oo kala jeclaysta wiilka iyo gabadha ka ay dugsiga u dirayaan, iyagoo inta badan wiilka waxbarashada u dira, gabdhahana guriga ku reeba. Bulshada oo aan ilaa hadda si weyn u fahmin faa'iidada ay leedahay in gabdhaha wax la baro. Sida looga gudbi karo caqabadaha ku gadaaman waxbarashada hablaha waa in waalidku culayska shaqo ee gabdhaha saaran uu yareeyaa, una ogolaadaa fursad ay dugsiga ku aadaan. In meesha laga saaro dhaqanka in wiilka dugsiga loo diro, inantana guriga lagu reebo oo si siman wiilka iyo gabadha wax loo baro, taasi oo diinteenu ina farayso, qofka inan waxbaraa waxa uu la mid yahay qofka qaran ama waddan waxbaray. Sababtuna waa in waxbarashada gabdhuhu qayb ka tahay horumarka guud ee waddanka. Faa'iidooyinka waxbarashada gabdhuhu ay leedahayna waxaa ka mid ah in inanta waxbaratay ilmaha ay dhashay uu ka caafimaad badan yahay ka ay dhashay ta aan waxba baranin. Tusaalaha ugu fudud ee daraasadanina waa in hooyada waxbaratay ay akhrin karto caanaha ilmaheeda siinayso inay yihiin qaar tayadoodu wacayn tahay iyo in kale. Sidoo kale waxa ay iska eegi kartaa waqtiga ay dhacayaan caanahaasi. In gabdhaha wax la baraa waxay qayb weyn ka qaadan kartaa kobaca dhaqaalaha guud ee waddanka iyo kan gaarka ee qoyska. Hooyada waxbarata inta badan waxa ay soo saartaa uba tayadooda waxbarasho ay sarrayso, sababtuna waa hooyadoo inta badan waqti la qaadata ubadkeeda iyadoo si fudud u fahmi karta heerka waxbarasho ee ilmaheeda. Haddaba aabo iyo hooyo, wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo hay'adda ADRA oo sannadihii ugu dambeeyay ku hawlanayd waxbarashada hablaha ee Soomaaliland, waxay kaa codsanaysaa inaad inantaada geyso goobaha waxbarashada si aynu u helno bulsho waxbaratay. Qofka inan waxbaraa waxa uu la mid yahay qofka qaran waxbaray.